الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسور دوادة وركنا الدنيا عيارها تيوب وهذان وكل عدوغة براتين برتين قدبي حيث بدنا يالا بايدين كوكسو قد بنا قدبا داتكو مغلدون تان وركنا وحاكم دا نادي كوبا دعكت جلسة وشك تقيمة ريال مدريد كو هليكارتو انغولو كانتي ميسي وريكور مهيمة كو تلاب صادي كدمركي غول كي حالي وكاد ليو كوحدة كوبا دعكت سبيليا حركة كوبا دعكت ودن كنجريز كو عبال مرين تبشة سبتمبر ودور تلاعب كترسن كوحدة كوبا دعكت ليفربول حوكتي دوني دي عيارة تيوب مالمي الكوهو ري باهي سيو كو ادنيد حلك قادس تا توبراها كوحدة كوبا دعكت برشلونة قيبت الدائر رضا فيكتور فالديس او رومو دي سامركان برشلونة وساعدو شاكتي توبره لميسي ان لعيريي نادي كوبادا عقتا ريال مدريد مسدا وعيا سو غاري تن يو بلوغي خلياريدكا يو وليبا غارينيفال او ساداليي خلياريدكا اني كو غوليسن كارتو ريال كا بريمير ليغا نادي كوبادا عقتا ليفربول سدح توبره نادي كوبادا عقتا ريال مدريد دونيسو اني يدو توبره كا ديغتو حدي خلكاي كا قادو زيدان يي سدح كلا او يونايتد اي رادينيسو كو بدلان دونتو سولشار ورلا ما فلانو اسو يري ليفربول تاغرياشودو واسو خيايين وراركي نوغو واوينه هاتنا كو سو دواادا وركا سو دمهستران انتان بلابن موقال كانو حانكو حسوسين ان داودين سبسكرايب سارتيد ريح لايك سيدو كلا ريح قنبلا الكدقنين تاسي مركان موقال سوق لنا دون نقطي تقفكو وقهر رايه داودا سيدو كلا وحانكو حسوسين ان داودين سي شرقري سيدو صاحبات هذا براها برشادات كلا سي وداكتيد سيدا فيسبوك تويتر واتساب جوجل بلاس يدامانا دي قدا كلا براها برشادة ادباد وقومات سنتا يصوبو غشادة برتين دوني دعيارها تيوب kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran laabka kooxda kubadda cagta Liverpool James Milner ayaa kamid ku ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Reds waxana uu kamid yahay xidigaha iyagu qadka dhaxay u qaabilsan sidoo kale waa xidig boos kasta ugu ciyaara kooxdaasi isla markaana mushkilad kasta oo ku timaada club isagu ka daboola xidigan daada ayaa la tilmaamaya war lama filaan ah dhagaha ushaqda kooxda kubadda cagta Liverpool la gaarsiyay iyadoo loo geeyay guushii muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka gaartay kulankii Leicester iyo kulankaasi inuu kula ahaa James Milner door weyn kadib markii gool uu ka caawiyay xidiga Sadio Mane sidoo kale uu dhameystiray rigooradii Mane lagu galay sidoo kale xidigan ayaa la tilmaamaya isagu in heshiiskiisu uu isagu gabagabay isla markaana kooxdaasi uu ka tagayo war lama filaan ayaa Dominic King wariyaha lagu magacaabo isla markaana ka howlgala jirada Daily Mail ayaa jamaahiirta Liverpool wuxuu gaarsiyay dhagahooda isla markaana wuxuu sheegay Milner inuu ka tagi doono dhamaadka xilliyareedka jirada ayaa waxa inta ku dareysa ninkan ilaa hadda heshiis inuu u saxiixin kooxda kubadda cagta ee Liverpool isla markaana heshiiskiisu u dhacayo marka uu dhasho sanadka 2020 ka dhamaad xilereedkiisa sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay naadi kasta inuu heshiis la sii gaaro bisha Janaayo ee soo aadan macnaha bilaha yar ee ka haray xilereedka waa kala barka xilereedka ilaa iyo December marka la dhaafo Janaayo ee dhalato wuxuu xaq u lahaan doonaa Milner in heshiis uu la gaaro koox kasta uu doono isla markaana kadib isagu marka June la gaaro ama July si bilaash ah kooxda uga tago Daily Mail ayaa waxay tilmaamaysaa haatan inaysan jirin wax wada hadal oo rasmi ah oo ku saabsan James Milner iyo mas'uuliyiinta Liverpool kuwaas oo ku aadan ninkan heshiis cusboonaysiintiisa warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay ku warramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay eeganayso saddex musharax kaas oo ay ku bedelan doonto Maalin Solskjaer kaas oo Old Trafford la tilmaamayo inuu isaga tagi doono Manchester United ayaa sideed iyo kulan iyadoo ciyaartay waxay la timid kaliya goolal aan badnayn isla markaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa meesha looga laabto heerka labaad ee iyagu seribida looga aado iyaga kooxaha jooga Everton 7 dhibcood ay leedahay iyaguna waxay leeyihiin kaliya 9 dhibcood macnaheedu waxay tahay in heerkaasi seribi uu laabo shada kaliya 2 dhibcood ay ka xigto rikoorada murugada leh loo diiwaan gelinayo macallin Solskjaer ayaa waxay shaki gelisay kursigiisa isla markaana waxa la tilmaamayaa ninkana hadan inuu san hoggaamin karin kooxda Man United mirror oo wadanka Britain laga leeyahay waxay ku warramaysaa Pochettino tobraha kooxda kubada cagta Tottenham sidoo kale waxa la tilmaamayaa tobraha kooxda kubada cagta ee Juventus oo soo leeliyay Massimiliano Allegri in iyo waliba ninka Leicester leeliya ee Roger intuba ay noqon doonaan xidigaha musharaxiinta oo ay booska ka bedeli doona macallin Solskjaer Pochettino ayaa la tilmaamayaa isaguna qarkay inuu saaran yahay xilka qaadis sababo ku aadan natiijooyinkiisa xumaaday iyo waliba koobka Carabao Cup oo kooxda laga saaray sidoo kale waxaa la tilmaamayaa guuldarro xanuun badan 7-2 iyadoo ay ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Spurs Rodgers ayaa la tilmaamayaa isagu haatan waqti qurux badan uu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta Leicester markaana tayadiisu waxay noqotay mid soo fiicnaatay sidoo kale bilowgiisi waxa uu ahaa mid aan qurux badnayn isla markaana waaye fiican ku bilaaban laakiin waxaa la tilmaamayaa tobarihii hore Liverpool
in suurtagal ay tahay inuu qabto tobornimada kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale mushkiladda laakiin ka hortaagan waxay tahay in cadaawada xoogan labada dhinac ka dhaxaysay waliba taageernimada kooxda kubadda cagta ee Liverpool hore isagu u soo leeliyay iyo mushkiladda lamidka, balse waxaa la tilmaamayaa macalimiin dhowra in iyagu ay qaban doonaan sida macalinka Allegri oo kooxda kubadda cagta ee Juventus hore u soo leelin jiray. Sidoo kale musharixiin dhowr ayaa la tilmaamaya in booskan iyagu ay u dhow yihiin suurtagalna ay tahay inay qabtaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waddankaasi Spain ayaa shaki waxay gelinaysaa in Zidane uu isagu sii joogo kursigeeda, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in laga shakinayo tayada macalimu Zinedine Zidane, ninkan u qaaday saddexda koob ee UEFA Champions League. Florentino Perez gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Malagi ayaa la tilmaamaya isagu Zinedine Zidane isagu haatan shaki inuu gelinayo, isla markaana haddii uu sii weynaado mushkiladda iyo khilaafka ka dhex jira nadiga kubadda cagta ee Real Madrid madaxdeeda iyo Zizo suurtagal ay tahay in booska laga ceyriyo. Ninkan ayaa waxaa musharixiin dhowra iyagu ay doonayaan kursigiisa, isla markaana ay sugayaan waxaana ka mid ah Jose Mourinho. Sidoo kale Tobriyaal dhowra ayaa la tilmaamaya iyaguna in iyagu ay bedeli doonaan, balse haatan Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyagu inay ku fakarayaan inay soo qaataan Nuno Santo, wadna gooyihii Pep Guardiola. Tobraha Pep Guardiola isagu wadnaha gooye Nuno Santo, tobraha kooxda kubadda cagta Wolves ayaa la tilmaamaya isaguna inuu ka mid noqday liiska musharixiinta suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu in Lyon. Haddaba Wolves ayaa iyadu waxaa loo ogyahay in nadiga haysata maxaa xaamilo laqabka horyaalka Premier League iyagu dhulka ay ku jiiday, isla markaana laba gurigeed uga adkaatay. Nuno Santo ayaa la tilmaamaya cilaaqad xoogan inay kala dhexayso wakiilkiisana uu yahay ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, kaasoo Perez aad ay isugu wanaagsanyn, isla markaana waxaa suuragal ah in heshiiskaasi uu noqdo mid fudud. Nadiga kubadda cagta Manchester United haligeedii hore Gary Neville ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Liverpool inuu u saadaaliyo, isla markaana ay noqon doonto kooxda horyaalka Premier League ku guuleysanaysa. Redis ayaa la tilmaamaya haatan in iyadu 8 dhibcood oo nadiif ay ku hoggaaminayso, isla markaana waxaa suuragal ah in nadiga kubadda cagta ee Liverpool la arko xilliyeedkan in meesha ugu sarreysa ku dhameysato. Nadiga Premier League haatan hoggaaminaysa ayaa la tilmaamaya in Pep Guardiola si weyn ugu farxday kadib guuldaradii soo gaartay shalay toole markaas oo kooxda Wolves iyadu ay garaacday. Difaacii hore kooxda Shayaatiin Xumar oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yiri haatan waqti qurux badan ma marayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sidaas daraadeed way adkaan doontaa in qaabyeereedkooda ay soo ceshtaan. Sidoo kale waxaa jira qaladaad fara badan oo difaacyadu ay sameynayaan, isla markaana qaabyeereedkoodu waa uu ka duwan yahay kii xilliyeereedkii hore. Shaki la'aan Liverpool ayaa ah midda ugu dhow ee ku guuleysan karta Premier League, isla markaana waxay tahay haddii iyadu mid ka mid ah xidigaheeda uu ka dhaawacmo waxay noqon doontaa mid dhibaatoota. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu hoggaaminaysa horyaalkeeda La Liga ayaa la tilmaamaya in dhaawacyo fara badan ay soo gaareen tan iyo bilowgii bishii Luulyo, tan iyo intii uu qabtay kooxda kubadda cagta malakii macalin Zinedine Zidane. Real ayaan marna dhinaceeda dhulka la dhigin oo aan laga adkaanin horyaalka La Ligaha tan iyo intii uu bilowday, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo inay ka mid tahay kooxaha hoggaaminaya horyaaladooda ee iyagu aan marna dhinacooda dhulka la dhigin sida Liverpool iyo waliba Juventus. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ayaa naadiga kubadda cagta ee malakiin dhaawacyo fara badan loo diiwaangeliyay tan iyo waqtigaasi. Kulankii garnaada waxaa ugu dambeeyay oo ka dhaawacmay xidiga Toni Kroos oo horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha ay ciyaarayeen sabtidii ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Jariirada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxay diiwaangelinaysaa ilaa hadda 17 dhaawac in loo diiwaangeliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana dhaawaca ugu weyn uu yahay xidiga Asensio. Sidoo kale xidiga Toni Kroos ayaana ahaa kii ugu dambeeyay. Xidigii waxa uu ahaa 14-kii bishii Luulyo, waxay ahayd naadiga kubadda cagta ee Real maalintii uu ka dhaawacmay Ibrahim Diaz. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa bishii 7-aad 24-keeda Asensio ayaa dhaawac weyn soo gaaray, markaasoo la tilmaamayo dhaawaciisu inuu yahay xilareedka mid soo gabagabeeyay. 25-ka bisha 7-aad hal maalin kadib Fernand Mendy ayaa isaguna dhaawacmay. Thibaut Courtois ayaa dhaawacmay 29-ka bisha 7-aad, 14-kii bishii 8-aad Rodrigo ayaa isaguna dhaawacmay 16-kii bishii 8-aad ayaa isaguna Hazard dhaawacmay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 20-kii bishii 8-aad mar kale Ibrahim Diaz ayaa dhaawacmay, 26-kii bishii 8-aad ayaa mar kale James Rodriguez isagu dhaawacmay, 28-kii bishii 8-aadna Isco ayaa dhibaatoonaya oo dhaawac isagu soo gaaray. Sidoo kale 12-kii bishii 9-aad Modric ayaa dhaawacmay, sidoo kale 13-kii bishii 9-aad Valverde ayaa dhaawacmay, sidoo kale 16-kii bishii 9-aad Marcelo ayaa dhaawacmay, Mendy ayaa mar kale isagu dhaawacmay
afar iyo labaatankii bishii sagaalaad kowgii bishii tobanaadna waxaa dhaawacmay Nacho, sidoo kale afarta bisha tobanaadna waxaa dhaawacmay xiddiga Marcelo, sidoo kale Toni Kroos ayaa isaguna dhaawacmay oo la tilmaamayo lixda bisha tobanaad ee Oktoobar. Xogtii maalmo ka hor dunida ciyaaraha Tube ay baahisay isla markaana ay ku sheegtay in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona daayiradooda gaar ahaan 19-jirada Victor Valdes in xilka laga qaadi doono ayaa rumowday. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si rasmi waxa u sheegtay in xilka ay ka qaaday tababarihii ka yaraa da'da 19-jirada u leelin jiray 3 bilood ka hor oo xilka loo magacaabay. Catalonianka ayaa waxaa la tilmaamaya golahii hore kooxda kubadda cagta Barcelona in xilka laga qaaday, isla markaana waxaa la tilmaamaya in iyadu natiijooyinkiisu ay xumaadeen oo wararka qaar ay sheegayaan maamulka inay isku dhaceen ninkan. Barcelona ayaa la dhibaatoonaysay daayaradeeda kadib markii koobkii UEFA Champions League daayaradeeda xilciyareedkan guuldaray kasoo gaartay Borussia Dortmund oo 2 jeer, sidoo kale Inter Milan daayaradeeda ayuu ka hor ku feen. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana in haatan ay raadinayso tababare kale isla markaasi iyagu ay ku wareejin doonaan, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan tababarayaal dhowr oo loo soo bandhigay inay diideen. Gesta kale ee guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa la tilmaamayaa ninkan inay isku dhaceen isla markaana sabab ay u ahayd in booskan laga ceyriyo. Wararka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska EFL ayaa si rasmi ah u guddoonsiiyay ninka u dhashay waddanka Cameroon, Joel Matip, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, laacibka ugu fiican bisha Premier League bishii tagtay ee September kadib markii jamaahiirta iyagu ay u codeeyeen. Matip ayaa la tilmaamayaa bandhig cajiib inuu la sameeyay Liverpool bishii September ee tagtay. Sidoo kale ninkan ayaa door weyn ku lahaa horumarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, difaacyada ay ka sameystay waxaana uu ku jiray waqti aad u qurux badan. Sidoo kale golal fara badan lagama dhalin shabaqooda, sidoo kale waxay ku guuleysteen in aan marna dhinacooda u kala dhigin, xitaa barbara aysan gelin derbigaasi. Shubka ayaa waxaa abuuray xidigaha Joel Matip iyo weliba xidiga kale ee Virgil van Dijk. Matip ayaa bandhigiisa cajiibka ninka Cameroon u dhashay ayaa waxa uu yahay mid bandhig cajiiba la sameeyay xidiga kale ee Virgil van Dijk, waxaana la tilmaamayaa in Matip isagu ku garaacay abaalmarintan. Kevin De Bruyne iyo weliba Aubameyang lagu daray Riyad Mahrez iyo Ricardo Pereira iyo Callum Wilson. Warbaahinta dalka Spain waxay ku warramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid ee waddankaas Spain, iyadoo loo sheegay isla markaana Chelsea ay ku wargelisay in N'Golo Kanté iyagu qiimaha ay ku heli karaan ay cadda, isla markaana Juventus ayaana doonaysa inay la tartanto. Jarida Mundo Deportivo ayaa waxay ku warramaysaa in Real Madrid iyo Juventus ay ku tartamayaan N'Golo Kanté, isla markaana Chelsea ayaa waxa iyadu soo bandhigtay qiimaha lagu heli karo xidigan. N'Golo Kanté ayaa waxaa la tilmaamayaa heshiiskiisa inuu ku egyahay 24-ka, iyadoona 80 milyan oo euro la tilmaamayo in lagu iibin doono. Real Madrid oo qadka dhexe ka dhibaatoonaysa ayaa la tilmaamaya inay qaadan doonto xidigan, isla markaana u buuxin doono booskaasi Marcos Llorente iyo weliba Kovacic, iyadoona Dani Ceballos sidoo kale la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Arsenal la siin doono. Sidoo kale Pogba ayay ku fashilmeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay kasoo qaataan, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in wax waliba u sameyn doonaan sidii N'Golo Kanté ugu garaaci lahaayeen kooxda kubadda cagta Juventus. Gesta kale Messi ayaa rikoor muhiima ku garaacay Cristiano Ronaldo markaas uu isagu gaaray 420 gool horyaalka La Liga guud ahaan ka dhaliyay, waxaana sidaas uu isagu u noqonayaa horyaalada ugu waaweyn isagoo haatan hogaaminaya. Ronaldo ayaa 419 gool lahaa, sidoo kale waxa uu golal fara badan ka dhaliyay horyaalka Premier League, sidoo kale La Liga ayuu ka dhaliyay, Serie A-dana gool ayuu ka dhaliyay, laakiin Messi dhammaan goolasha uu dhaliyay waxay ahaayeen 419 gool. Ayaa la tilmaamayaa 525 gool inuu isagu ku dhaliyay, halka Messi uu isagu 420 gool ku dhaliyay. 455 gool waxaana uu ka yaryahay ku dhawaad 70 kulan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono war ka mid la mid ah. Salaamun min Allaahi calaykum.